السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا نمانتين أصحابتك وحيران يوتيوب كيغا أما جنالك يوتيوب كيغا يسوك فيسبوك وبسود وهذا جمعوا ناكسن إن ما أنتم حارب أنا كهل هالقضب قضب كاسو أنا أركي إن برشة دينا سوماليا دي وباهن تهاي غارهان دلغنا دينا إن لفكرو لفكرو مسكح دلغا شقيسيو إن قف كستواء وفكرة wax un buu ka fikiraa qof walba markuu subaxii soo toosa hurdada uu kasoo kaca waxbuu ka fikiraa fikirkaasi aad fikirayso hadduusan toosneen oo fikirkaada uusan ahayn mid sax ah waxuu noqonayaa kii qaldanaa ee meesha qaladka ku geen lahaa waxaa muhiima markaa fikirka aad fikiraysay dabcan maantana waad fikiraysaa aad fikiraysa inuu yahay mid sax ah ee aad adiga qiimeysay aad kala dhigtay isla markaana meesha saxda aad ku toosisay ama meesha loogu talagalay aad dhigtay tusaale yar sheeko yar aan idinla wadaagaya ninba waxaa la yiri waxau ahaa beeraley ayuu ahaa beer aad u weyn ayuu leeyahay keligiis weeyaan meel hood oo duur ah oo cidna aysan la deganin ayuu beerta ka samaystay beertaasi waxaa uga soo go-a dalagyo kala duwan waxaa uga soo go-a waxyaaba kala duwan waa uu iibgeeyaa keligiis ayaa degan beertaasi guryo ayuu kuleeyay beerta dhexdeeda degan yahay ninkii maalin maalmaha ka mid ahaa waxaa beerta dhexdeeda kaga dhumay saacad qaali ah saacadaha qaaliga ah ee uu jeclaa markaasaa waxa uu yiri wuxuu isku dayay inuu raadiyo saacadu beerta dhexdeeda beerta waa weyn tahay badar ayaa ka baxa qudaar ayaa ka baxda beertu kusoo dhexwareegay ku dhexwareegay ku dhexwareegay waa u raadiyay waqti ayay ku qaadatay muddo maalmo ayay ku qaadatay inka badan laba maalin ayuu beerta ka dhex raadinay saacadu waa u waayay galabtii dambe waa uu fikiray asagoo meel iska fadhiyo saacaddiina ka samrila ayaa wuxuu yiri ka waran haddii aad u kaashatid dad kale wuxuu arkay ciyaal xaafadda ku ciyaaraya beertiis meel ka baxsan banaanka ah meel ay kubadda ciyaalka ay ka samaysteen ku ciyaaraayo qoslaa iska faraxsan ayuu arkay ciyaalka ayuu u yeeray wuxuu yiri kaalaya saacad baa beertan iga dhex dhuntay waxaan rabaa qofkii saacadda soo helo lacagaan siinaya qiimaheed intaas yahay ee hala iraadi ciyaalkii qof walba lacagtuu raadinayay waxuu isku sii daayay beertii beertii ayaa gees ilaa gees lasoo raadiyey ciyaalkii wax kasta waa ay sameeyeen oraxdee ku dhacday habeenay noqotay way soo waayeen way ku noqdeen way soo waayeen habeenay ku noqotay oraxdee ku dhacday ciyaalka way isdhiibeen waxay dhaheen may hadda habeen bay noqotay ma helayno waa ka tageynaa ciyaalkii markay tageen mid yar oo ciyaalkii kamid oo dhalay isagana yar ah ayaa wuxuu yiri may anu ma tegaawdaa ilaa saacadaas aan keeno lacagtaas aad sheegtana aan goosta ma tegan wiilkii yaraa beerta ayuu ku noqday habeen ayaa noqotay waa mugdi lama arkaayo beerta ayuu ku dhex maqnaa muddo ku dhawaad 40 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayuu beerta ku dhex maqnaa kadib wuxuu soo laabtay isagoo saacaddii wada wiilkii yaraa ninkii odaygaha marka aada buu ula yaabay wiilkaa yar firinimadiisa caqligiisa markaasuu wuxuu weydiiyey sidee baad ku heshay saacaddii maalmo dhan aniga aan raadinayay aan waayey ilmihii kale galabtoo dhan ay raadinayeen ay waayeen sidabaad keligaa ku heshay wiilkii wuxuu yiri adeer marka aad wax raadinaysid ama aad wax doonaysid liskama ordo liskama raadiyo waa la fikiraa maskaxda ilaahay wuxuu noo siiyey inaan fikirno waxa aan u baahanaha aan miisaano kadib markaasi caqligii noo soo baxa ma fikirkii maskaxdeena fikirti ka soo baxo aan isticmaalno maxaa yeele wuxuu yiri marka googlaha wax loo diraay salo kale waxbaad qortay sidaa lacag loo sameeya qortay googlaha ku qortay googla wuxuu sameynaa sergin waxa lau sameynaa uu raadinaya kadib ayuu kuu soo saarayaa inta natiijo ah ee uu ka helay ee usoo dhow ama lamid ah su-aashaada wuxuu yiri maskaxda bini aadamkana waa sidaasoo kale waxay u baahan tahay waxa su-aasha aad isweydiinayso inaad keligaa fikirtid aad felisatid maskaxdaada aad weydiisid kadib aad ka shaqaysiisid siday kugu soo dhacdo wuxuu yidhi aniga markii ciyaalka aan wada socono dad wada raadinaya laakiin markaan keligii hoosha galaya waxaan ku fikiru dhahay sida ugu fiican ayaa lagu fariisto ugu fikir aan ku heli karo ama saacadaa lagu heli karo waxaa ii soo baxday maskaxdayda ay ii sheegtay dariiqa ugu sahlan inuu yahay saacadda waa ay shaqaysaa markay soconaysa waa wareegsanaysaa
sakan markay goyso dhirg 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 ayay dhahaysaa. Markuu wuxuu dhahay beertan waxa galay waa dhegtan dhulka dhigay, waa seexday xabadkan dhulka dhigay, waxaan dhegaystay saacada dhawaaqeeda meesha ay ka dhawaaqayso ama ay markay socoto ay jarto sakan jartaba jirk ay dhahaysa meesha ka dhawaaqaysaan raadi. Wuxuu dhahay dhowr meelood ayaan seexday, markaan ka waay dhinaci beerta maan dhinaci kale marba dhinaci aan isleeyahay uu ku dhiman yahay kasoo raadinaa, sidaas ayaan kusoo helay. Waxaana maqlay saacadii oo shaqaynayso, sidaasaan kusoo helay. Udhaa na waxaan ka wadaa fikirka binaadam, qofka binaadamka ku jiro ama wax soo saarka laguu sheegay. Sheekadaas maxaan ka baran karnaa? Marka sheekadaas waxaan ka baran karnaa ilmahaas yari xoog wax kumuu raadinin, khasab wax kumuu raadinin, waxa u fikira si smart ah. Waxaa lagaaga baahan yahay marka maskaxdaada waa sida goglihii, way ka qayb badanta, way ka weyn tahay. Weliba goglaha uu istaaga jaambu gala maskaxdaada jaam kuma geliso, inaad adiga jaam ka dhigtid mooyaane. Waxaa loo baahan yahay marka fikir kasta ee kugu soo dhaco, culays kasta ee kusoo wajahdo, mushkilad kasta ee kusoo wajahdo, shaqo la'aan kasta ee kusoo wajahdo, dhaqaale la'aan kasta ee kusoo wajahdo, xaalad kasta ee kusoo wajahdo, adiga oo aanan cidna u sheegin, cidna u dacwoonin, qofna murugtaada dhibtaada u sheegin, in aad buug iyo qalin qaadatid ee aad fikirtid, aad fariisatid, aad tiraahdid maxaan ka waloolayaa, maxay tahay dhibaatada ay haysato, arrinta maxay tahay. Waxaa la yidhaahdaa brainstorming. Brainstorming-as waxaa la yidhaahdaa maskaxda in laga shaqaysiiyo, loo fariisto, qodob qodob u qor waxa ku haysto ama dhibaatada ku haysato, qodob qodob u kala saar, ciwaan u samee, mushkiladda ku haysato, xaalada aad ka fikiraysid, xaaladaad doonaysid inaad wax ka bedeshid, haddaad doonaysid inaad shaqo la'aanta ka baxdid, haddaad doonaysid inaad lacag samaysid, haddaad doonaysid inaad nolol cusub bilowdid, haddaad doonaysid inaad guursatid, haddaad doonaysid arrin markaa ku hortaal inaad xalisid, u fariiso maskaxda ka shaqaysay. Markaa fikir, fikirkaada maskaxda waxyaal badan kuu soo tufaa, waxa wanaagsan ka qaada. Su'aashaas ka jawaab. Inta jawaabe kuu soo baxda, midda ugu fiicanaad qaadan kartid raad, oo ugu fiican xaal ahaan ugu dhow. Waxaa la ogaaday cilmi baaris la sameeyey, jaamacado badan ay sameeyeen, dad aqoonyahana ay sameeyeen, xarumo cilmi baaris ay sameeyeen. Waxaa la ogaaday qofka marka uu fikiro ee uu meel fariisto, maskaxdiisa brainstorming uu ku sameeyo, iyo markuu qofka iska socdo, inay laba qof kale yihiin. Marka aad fadhidid ee maskaxdaada brainstorming aad ku sameynaysid, ee aad fikiraysid, ee waxaasi adiga oo degan aad ka shaqaynaysid oo aad xalinaysid, waxaad tahay qof wax soo saar leh. Maskaxdii iyo adiga dhexdiina laguma jiro. Maskaxdaadii baad aad maxay ahday wax ka soo saaraysaa. Soomaali waxay tidhaahdaa maskaxda ayaa la lisaa ama maskaxdaada ayaa laga shaqaysiiya, qof maskaxdiisu ka shaqaysiiya. Soo marka qofka fikrada badan u soo baxay, mid ugu fiicanaad ka qaadanaysaa. Waxaa jirta cilmi baaris la sameeyey hadda ka hor, buug badanna way qoreen, ilaa dad gaaraya 500 oo qof ayaa cilmi baaris lagu sameeyey. La weydiiyey su'aal ah, haddii lagu celiyo dhallinyaronimadaada maxaad wax ka bedeli lahayd? Su'aashaas iyagoo mid kasta gooni loo weydiiyey is ogeen, dhammaantood waxay ku wada jawaabeen 500 oo qof. Haddii gadaal loola celiyo, waa fikiri lahayn, fikirkeena ayaan saxi lahayn, midka saxda ayaan barbaarin lahayn. Fiidiya, marka aad fikirtid, marka ama arrin aad xalinaysa noqoto, mushkilad ku haysata ha noqoto, noloshaada horumarinteeda ha noqoto, isbeddelka aad sameynaysa ha noqoto, marka aad maalinta aad fiirisid, aad fikirtid, maskaxdaada ka shaqaysid, waxaa kuu soo baxaya fikrado badan. Fikradahaas midka ugu fiican aad kobcisid, ugu adigana waad kobcaysaa. Maskaxdaada way kobcaysaa, horumarkaada wuu kobcayaa, hab fikirkaada wuu kobcayaa, waad isbedelaysaa. Sida aad fikri jirto ma fikiraysid, cilmi ayaa kugu soo siyaaday. Maxaa yeele maskaxdaadii ayaad listay ee aad ka shaqaysiisay. Ilaahay ku siiyo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu na siiyey maskax ay ku rakiban yihiin in ka badan 11 milyan oo unug. Unugyadaasi maskaxdaada ku rakiban ogow mar kasta iskama joogayaan. Marka aad 25 sano gaartid, waa meesha qofka biniaadam kalabar uu noqdo sanadka. 25 sano markaad gaartid, waxaad usii dhawaanaysaa marba marka ka dambeeya da'da weynaanta ama cimriga ayaad usii dhawaanaysaa. Waxaa nidhi jaranjaro la koraayo waa sanadka ama ejka ama da'da, ilaa 10 sano koraad u soconaysaa. 10 sano markaad gaartana hoosad usoo daadegaysaa, waayeelnimadii ayaa gabowga ayd usoo daadegaysaa. Markaad 25 sano gaarta, markaa maskaxdaada unugyadaasi sekan kasta unug ka mid ayaa maskaxdaada ka baxaayo oo wax kusoo kordhin jira. Sababta uga baxaya maxaa waaye da'daada way sii weynaanaysaa. Soo marka dhalinyaronimada waxaa muhiim ah maskaxdaada unugyadaasi active-ka ah ee firfircoon shaqaynaya inta ay ku jiraan inaad ka shaqaysiisid.
waxyaalaha naga maqan weeyaan. Waxaa hubaal ah qof kasta oo anaga naga mid oo Soomaali ah ee dhalinyaro ah ee maanta wax kasta ee da'ah ee caqli leh, haddii uu fikiri lahaa, fikirkiisa uu saxi lahaa, midka wanaagsan intuu qaato uu saxi lahaa, dhammaantan waxaa noqon lahayn dad horumar. Nolosha waddankeena wax ka bedeli lahayn, bulshadeena wax ka bedeli lahayn, nafteena wax ka bedeli lahayn, dadka maana tuugsan lahayn, dhaqaale intuu nagu filanaa samaysan lahayn, oo isku filnaan lahayn, qaxooti maanan ahaan lahayn. Laakiin dhibaatadan haysato waxaa weeyaan brainstorming ayaa naga maqan, maskaxdeena kama shaqaysiino, fikradaha naga soo burqanaya ee quruxda badanna ma meelayno. Fikradaha waxaa la yiri waa sida verbka uu ugu baahan yahay prepositionka. Dadka luqadaha barta sida luqada Englishka iyo luqada Norwegigaba, luqado badanaa jira caalamka oo verbka meeleeya. Waxaa la yidhahdaa prepositionka wuxuu meeleeyaa verbka, ayuu meeleeyaa, ayuu meel dhigaa. Sidoo kale fikirka waxa uu meeleeyaa maskaxda. Soo marka maskaxda ayuu wuxuu u yahay preposition, wuu xiriirinayaa, wuu meeleynayaa. Soo waxaa muhiim marka qof kasta ee muuqaalkan daawanaya, waqti kasta uu kusoo gaaraba, da' kasta aad ku jirtaba, weli waqti aad haysataa. Gaar ahaan dhalinyarada, maanta ayaad haysataa waqtigeedii. Fariiso maskaxdaada ka shaqaysii. Markaad maskaxdaada ka shaqaysiisid, fikirka kugu soo baxa midka ugu wanaagsan ka qaado, midkaasi ka shaqay ee toos. Sidoo kale isku day inaad heshid fikirkaas fiican ee kugu soo baxay inuu yahay, ama xirfad ha noqoto, ama waxa noqoto aad baranaysa, ee kuu soo baxay ma tahay mid ma adiga aad jeceshahay. Waxaad qabanaysa maya waxaad jeceshahay. Haddii aad jeceshahay, maya waxaad ku fiican tahay ee aad tahay marka aad qabanaysid ay kuu fududa inaad samaysid. Marka kuu soo baxday waxa inaad jeceshahay ama aad ku fiican tahay ama aad jeceshahay labadaba, kadibna ay tahay waxaad adada brainstorming soo samayso, aad kasoo shaqaysiisay, aad kasoo fikirta ay tahay, kadib isku day inaad barbaarisid. Sidoo kale waa muhiim inaad heshid, in aad heshid dad kuu noqdo role model, dad aad ku dayan kartid marka aad daalan tahay, dhiirigelin aad ka helaysid, dad aad ku dayan kartid marka aad murugaysan tahay, dhiirigelin aad ka heli kartid, dad aad ku dayan kartid marka aad niyad-jabsan tahay, dhiirigelin aad ka heli kartid, dad aad ku dayan kartid marka aad maskaxdaada ka shaqaysiinayso hadalladooda aad soo xasuusan kartid waa inaad yeelataa, aad ku daysan kartid waa inaad heshaa. Waa muhiim. Qofka keligiis iskama socon karo, keligiis wax kasta ma samayn kara ilaa uu helo dhiirigelin, ilaa uu helo encouragement, waxaa la yidhahdaa, ilaa uu helo. So isku day maanta laga bilaabo noloshaada inaad adiga mas-uul ka tahay, isbeddel aad ku samayn kartid, maskaxdaada ka shaqaysi, subax kasto, maalin kasto waxaad samaysataa me time, waqti aniga aan leeyahay ee aan maskaxdayda ka shaqeeyo, brainstorming aan samayso 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, 30 daqiiqo, maalin kasto qoraal samay, buug samayso. Fikirkii shale aad ka fikirtay ee aad ogaatay inuu kuu wanaagsan yahay maxaa iska bedelay? Hadduu hoos u dhacay maxaa hoos u riday? Hadduu kobcay sidee kusii laba jibaari kartaa? Xirfadaha noqon karaa, cilmigaadu noqon karaa, noloshaada qayb kasta noqon kartaa. Marnaba hoos ha usi dhigin, waxataa qof bini aadan ilaah sharafsii, sharaftaada kobci, cilmi ilaahay ku sii, ee aqoonta ilaahay ku sii, kartid ilaahay ku sii, soo muuji wax ku qabo. Dabcan taas waxaan u malaynaa qof walba waa arrin u taalo, oo inuu isku dayo inuusa cid kale wax ka sugin, inay maamusho oo mas-uul uga noqoto danihiisa, howlihiisa iyo noloshiisa. Haddii awal aadan ogeyn maanta laga bilaabo, ogow fikirkaada waa muhiim. Fikir oo fikirkaada hagaaji. Marka aad fikirta fikradaha kuu soo baxo, adiga oo degan fikir, kuma dhahay maanta dhan iska soca fikir may, adiga oo degan u fariisa fikir, fikirka kuu soo baxa, fikrada badanaa kuu soo baxay, midka wanaagsan ee ugu fiican qaado, kaas markaa barbaari. Waxaan rajaynaa ugu yaraa inaad wax badan ka barateen. Haddii aad wax ka barateen, qaybta hoose ee commentiga iigu reeb wixii aad ka baratay, ama aad isleedahay way ka anfacayaan. Sidoo kale haddii aad cusub tahay, marka kugu horeysa jinaalkayga aad soo booqatay, subscribe dheh si aad meshid muuqaalada aan soo dhigo. Haddii aad ka heshay, sidoo kale like iyo share dheh si uu u gaaro dad badan oo anaga naga mid, aniga iyo adiga oo kale oo u baahan in ay helaan cashirkan maanta. Mar kale waxaad leeyahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.